magaalada Garoowe ayaa waxaa laga daahfuray xarunta cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan xaafadda Halgan, waxaana arrintan abaabulkeeda iska lahaa hay-adda Tadamu oo ah hay-ad inta badan ka shaqeysa arrimaha bulshada. Madaxa hay-adda Tadamu Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey xarigjarka xaruntan. Kadib dhagax dhiggii xaruntan 2 bisha Oktoobar oo wasiirka caafimaadka iyo saraakiisha la socotay agaasimaha guud ay dhagax dhigeen, ayaan maanta waxaan furaynaa. Maanta oo ay taariikhda tahay 25 bisha Disembar, xaruntan caafimaad ama MCH-kan ay ku yaalla xaafadda Halgan ee magaalada Garoowe. Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal Maxamed Jaamac ayaa dhanka muhiimadda la siiyo hooyada iyo dhallaanka. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku daahfurro xarun cusub oo loogu talagalay xaafadda Halgan oo MCH inay ka shaqeyso. Run ahaantii sida aynu la wada soconnana, xaruntaas MCH-kaasi wuxuu ku jiray guri kire ah. Maanta waxaan kaga raysanaynaa kiradii iyo maaragtay cabsidii aan ka qabnay in xaruntaas laga saaro guriga. Waa dhisma aada u qurux badan. Xaaladaha jira markii aynu eegno, insha allah waxaan rajaynaynaa anagu ka caafimaad gobol ahaan iyo degmaba aan afkooda ku hadlaya in adeegii loogu talagalay bulshada ku nool xaafadda Halgan, gaar ahaan guud ahaana degmada Garoowe, inay heli doonaan. Asimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen xarumaha caafimaadka ee magaalada Garoowe, isagoona sheegay in hadda ay jiraan in ka badan 10 xarumood. Wasaaraddu haddaan waxyar dib uu noqdo magaaladan Garoowe oo kale, waxay kasoo bilowday inay hal MCH ku shaqeyso oo MCH-ka barxad weyn ku yaalla. Waagi hore dowladda Soomaaliyana cusbitaalkii degmadaba ahaan jiray. Haddana waxay marayaan baa umalaynaya cabsi oo imisa 10 MCH inay maanta magaalada ku yaaliin. Burka xarun caafimaad oo cusub oo ay yeelanayso xaafadda Halgan magaalada Garoowe oo baahi weyn u qabtay oo magaalada koritaankeeda iyo baahidii ay wada socdeen, inaynu maanta halkan u joogno daahfurkeedii iyo xarigjarkeedii, iyadoo xaruntaani ah mid horey u shaqeynayso guri kira ku jirtay. Ilaahay baa mahadda iska leh, si fiican baa taariikhdeeda iyo arrimaheedana loogu soo sheekeeyey. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, baan u mahadcelinaynaa gacan kasta oo ay ku lahaayeen, khaasatan gabadha Reer Qadar, Aayada Qadar Jaarati, iyo Tadamun, iyo shaqaalaheenii wasaaradda caafimaadka ee ku shaqeynayay xarunta kirada xaafaddan ugu adeegayay. Galabtana aan ku wareejin doono xarunta aan ku shaqeyn doono, dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda wasaaradda ee waqtiga geliyey, agaasimaha guud ugu horeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.